dhawaada warka doornimay cala sida maydi fadlan hadii anagu cusubta subscribe sarku meel ka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa doornimo khamiisa qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog ra-iisul wasaare xasan cali kayre oo si mil gol ah loogu sagootiyay filla soomaaliya iyo halka uu degay oo ogaanay si kastaba ha ahaatee 3 sano iyo bar kadib ra-iisul wasaare xasan cali kayre oo iskaga hayaamay filla soomaaliya ay in muddo ay saaxiibo ku ahaayeen madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kayre ayaa gebi ahaanba ka guuray hoygii uu ka deganaa madaxtooyada soomaaliya uu deganaa 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay ee ugu dambeysay taas oo ka dhalatay kadib markii dhammaadkii bishii hore ee lasoo dhaafay codka kalsoonida kala noqdeen xildhibaanada golaha shacabka islamarkaasina si qaldan xilka looga qaaday daad gureynta agabkii ka yaalay madaxtooyada soomaaliya ayaa socotay muddo 2 maalin ahi waxaana ugu dambeyntii shalay si rasmi ahi la raray alaabtii ugu dambeysay ee xasan cali kayre ka taalay filla soomaaliya waxaana la arkayay gaadiid qaadaya agabka guriga oo dhammaystiran sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ahi oo ku sugnaa agagaarka madaxtooyada filla soomaaliya wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in shalay galabgelinkii dambe waddooyin badan loo xiray islamarkaasina markii uu madaxtooyada ka soo baxay si weyn loo waardiyeynayay islamarkaasina lagu sagootiyey in ammaankiisa la sugo ilaa hawyga oo ka degayo magaalada muqdisho sidaa u ogaanay xasan cali kayre saaxiibkii hore ee madaxweyne farmaajo ayaa degay deegaan ku dhow garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada muqdisho halkaas oo inta badan madaxda dowladda federaalka iyo hay-adda shisheeye ay degan yihiin si weyna loo ilaaliyo madaxtooyada soomaaliya ayaa si milgo iyo maamuus leh u sagootisay ra-iisul wasaarihii hore oo xilka qaadistiisii ay ka dhalatay khilaaf xooggan inkastoo muddo kooban kadib xilka qaadistiisii uu aqbalay madaxweyne farmaajo go-aanka baarlamaanka wuxuuna daqiiqada ka bacdi mahadi guuleed u magacaabay inuu sii noqdo ra-iisul wasaaraha ku meelgaarka ahi ee sii bedelay xasan cali kayre ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kayre ayaa sheegay in xilka laga qaaday loo maray waddo sharciga waafaqsanayn islamarkaasina hareer marsan dastuurka dalka u yaalla ra-iisul wasaare kayre oo muuqaal soo dhigay bartiisa facebook gaarka ah ayaa sheegay in wixii ka dhacay golaha shacabka ay ahayd sharci darro islamarkaasina aan loo marin habraaca saxda ah ee xilka qaadista xukuumadda dowladda federaalk soomaaliya waxa uu ku adkaystay in xilka qaadistiisii aysan xitaa ku jirin ajendihii kulanka golaha baarlamaanka federaalk soomaaliya balse uu hadda qaatay in uu iscasilo isaga oo sida uu sheegay u turaya dalka islamarkaasina aan dib loogu laaban burburkii iyo dhibaatadii laga soo gudbay inkastoo xilka qaadistii kayre baarlamaanka ay ku saleeyeen wax qabad la-aan iyo inuu ka gaabiyo howlihii muhiimka ahaa ee loo igmaday ayaa haddana dhanka kale waxa uu sheegay in muddadii uu xilka hayay xukuumaddii uu hogaaminayay ay dib u habaysay ciidamadii qaranka nidaamka maaliyadda dalka la dagaalanka musuqmaasuqa bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada dowladda wanaag iyo soo celintii sida uu sheegay sharafta soomaaliya muddadaasi 3 sano iyo barka ahayd xukuumaddii iyo aniguba waxaan ku guulaysanay ayuu yidhi waa kayre howlo waaweyn waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ahay aan ku sameyno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin in ay kala wareegaan amniga guud ee dalka ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kayre madaxweyne farmaajo ayaa hadda raadinaya qofkii bedeli lahaa kayre wuxuuna sii marayaa 3 toddobaad oo uu xafiiska sii hayay mahdi guuleed oo daacad u ah madaxweyne farmaajo islamarkaasina siyaasadda uu damacsan yahay madaxweyne farmaajo aana la ogeyn ilaa iminka dhinaca kale xog xasaasiya dowladda federaalk soomaaliya oo mar kale ciidamo badan geysay gobolka gedo ee lagu murunsan yahay wararka naga soo gaaraya gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dowladda soomaaliya ay ciidamo badan geysay gobolkaasi ciidamadani oo diyaarad loogu qaaday magaalada muqdisho ayaa waxaa laga dejiyey degmada doolow ee gobolka gedo sidoo kale askartaani ayaa ku biiriyay ciidamadii isugu jiray booliiska militariga oo horey u joogay magaaladaasi degmooyin kale oo ka tirsan gobolka gedo wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in dhaqdhaqaaqyo xooggan haatan laga dareemayo doolow iyo deegaanada hoos yimaada kuwaasi oo ay ka wadaan ciidamadan ciidanka gorgor kuwa harmacad iyo militariga soomaaliya ee ku sugan halkaasi dhinaca kale taliyaha xasilinta gobolka gedo bakaal kooke oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka dhaqdhaqaaqyadaasi uu yahay sidii al-shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi oo ay ku xooggan yihiin dagaalyahanadooda arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo horey beesha caalamka ay uga digtay ciidamada ay dowladda ku daadguuraynayso gobolka gedo oo ay horey ugala dagaalameen ciidamada jubbaland wolow ay dhowaan dhuusamo reeb heshiis ku gaareen madaxweynaha soomaaliya iyo axmed madoobe
Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada dowladda ee Gedo ayaa waxaa ka dhashay xiisado hor leh iyo dagaal dhex mara ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle oo sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis iyagoo xamar ku wada sugan gebi ahaantooda, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Cabdi Waare ayaa xilkii ka qaaday wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Cali Xaaji Cabdulle, isagoo mid cusubna u magacaabay xilkaasi. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa waxaa lagu sheegay in markii loo baahday dardargelinta howlaha degdega ah ee horyaala wasaaradda in xilka wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle loo magacaabo Cabdiqaadir Abuukar Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, wasiirada iyo madaxda sarsare ee maamulkaasi ayaa gebi ahaantoodba xamar iska jooga, isla markaasina kasoo wada hayaamay jowhar. Waqtiga waa uu dhacaya, iyagana waa ay dhaci rabaan doorasho ayaa kusoo foodlay Hirshabeelle. Waa maamulka keliyaha oo ku fashilmay inay wax qabtaan, isla markaasina madaxdooda hoteelada xamar ay degan yihiin, isla markaasina maamulka aan la ogeyn meelo u socdo iyo meelo ka socdo. xog xasaasiya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo damacsan qorshe oo si weyn ugu farxi doono madaxweyne farmaajo iyo guul laga yaaba in sheekh shariif sheekh axmed halkaasi uu kala hoyda asigane. isbedello waaweyn oo la filayo inay ka dhacaan awoodda xisbiyada mucaaradka ka hor doorashada 2020-2021 siyaasadda muuqda ayaa muujinaysa in guusha madaxweyne farmaajo ay ku xiran tahay ka faa'iidaysiga isku xirnaanta aysan lahayn xisbiyada mucaaradka ee dalka. waxa ugu weyn ee cabsida mucaaradka waa inay ka digayaan muddo kororsi, hase yeeshee madaxweyne farmaajo dhowr jeer ayuu ku celceliyey in xilligeeda ay doorashada ku dhacayso, isla markaasina dhowr mar oo madal caalami ah uu ka sheegay. marka la eego kala socodka xisbiyada badan oo kala fikir ahi, balse mabda' laga yaabo inay ka midaysan yihiin, haddana fila Soomaaliya ayaa awooddeeda isugu geyn doonto sidii xukunka ugu soo laaban lahayd mar kale. isbedelada laga yaabo inay dhacaan dhanka xisbiyada ayaa ah in xasan sheekh maxamuud oo ka haro doorashada 2020-2021 ekis madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa taageero siin doona musharax madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo haddii uu guulaysto uu ku midoobayaan xukuumadda lasoo dhisi doono in la wadaago xubnaha imaan doona, isla markaasina ay halkaasi dowladda ee labadooda ka wada shaqayn doonaan. ra-iisul wasaarihii kalsoonida lagala laabtay bishii hore ee dhammaadkeedii xasan cali khayre ayaa durbaba bilaabay ololaha musharaxnimada ee madaxweynaha soomaaliya 2020-ka. madaxa ololaha doorashooyinka khayre waxaa loo doortay cabduqaadir jahweyn, wasiirkii hore ee warfaafinta soomaaliya xilligii madaxweyne shariif sheekh axmed. jahweyn iyo khayre oo isku heyb ahi ayaa waxay garab ka haystaan cabdulaahi goodax barre, wasiirka waxbarashada iyo hidaha dhaqanka, iyo maxamed abuukur islaaw, waa wasiirka amniga ee qaranka. xisbiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa dhankiisa wada olola doorashada 2020-2021 aad u xoogan. ugu dambeyntii faysal suuf ka dhowaan madaxweyne farmaajo u magacaabay la taliyihiisa doorashada cabdi cali raage ayaa la dhigaysa in baratan adag jiri doono walow weli la isku raacin nooca doorasho ee la galayo. ma qof iyo cod oo fila Soomaaliya wadato mise tii dad baneed oo ay mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka ay doonayaan. si kastaba ha ahaatee, siyaasadda dalka ayaa mar kasta isbabedelaysa, isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya. dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo heshiis ka gaaray qodobo ay aad isugu haysan jireen, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka ayaa shalay mar kale gaaray heshiis cusub, kaasi oo ku salaysan qaabkii ay ku kala qaybsan lahaayeen dakhliga dalka oo ah mid ka mid ah qodobadii ay aadka isugu hayn jireen. warmurtiyeed kooban oo ka soo baxay shirbileedkii wasiirada maaliyadda dowladda iyo kuwa maamulada dalka ayaa si afgarad loogu gaaray qaab cusub oo ka duwan midkii hore ee lagu qaybsan jiray dakhliga dalka. shirkaasi oo u dhexeeyay wasiirada maaliyadda dalka ayaa sidoo kale waxaa is afgarad looga gaaray in si wanaagsan oo lagu wada qanacsan yahay loo qaybsado dakhliga dalka, khayraadka dalka. dowladda iyo maamulada uu qayb ka yahay gobolka Banaadir ayaa guddi farsamo ay uu saaray sidii loogu xaqiijin lahaa heshiiskaasi cusub oo dhigaya in qaabka duwan kii hore lagu qaybsanayo dakhliga dalka, middaasi oo meesha ka saaraysa guuxii ka dhashay arrimahaasi. shirkaasi bilaha ahaa ayaa waxaa kale oo diiradda lagu saaray qaabka loo wadaagi lahaa dakhliga dalka Soomaaliya kabka miisaaniyadda ee Bangiga Adduunka, kaasi oo ku aadanaa hoosu dhac maaliyadeed ee uu sameeyey cudurka caabuqa 19, waxaana si weyn la iskula lafa guray intii uu socday shirkaasi qodobo dhowr ahi oo ay ka mid yihiin hannaanka maaliyadda dalka iyo canshuuraha dalka. dhinaca kale, madaxweyne Geelle oo qaabilay wafdi oo hogarkacayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani ee Puntland. madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Dani ayaa qasriga madaxtooyada ee Jabuuti kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar
Kele, waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga ee Puntland iyo Djibouti sida dhinacyada ganacsiga maalgashiga iyo guud ahaan hormarka. Kulanka waxaa madaxda ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Djibouti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka gaadiidka Mudane Muuse Maxamed Axmed. Dhinaca Puntland waxaa ugu qayb galayay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Mudane Ilyaas Cismaan, wasiirka ganacsiga Mudane Cabdillaahi Cabdi Xirsi, la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dibadda Mudane Cali Cabdi Awaare, iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland.